gudoomiyaha gobolka baraadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay wadada via moscow oo dhaxmarta degmooyinka waaberi iyo sidoo kale xamar jab ee gobolka baraadir munaasabada ayaa waxa ka soo qayb galay maamulada degmooyinka waaberi xamar jab iyo sidoo kale masuuliyiin ka tirsan maamulka gobolka baraadir oo ka mid yahay gudoomiyaha kuxeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka baraadir maxamed axmed diiri iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada degmooyinka ay dhaxmarta wadadan waxaa xusid mudan in wadadan via moscow horey uu u dhisay maamulka gobolka baraadir balse daryeel la'aan ay u burburtay wadadan ayaa waxay muhiim u tahay socodka dadka iyo gaadiidka dhexmara degmooyinka waaberi iyo xamarjajab ee gobolka baraadir iyada oo sii marta labada buundo gudoomiyaha degmada waaberi ee gobolka banaadir maxamed sayid cali iyo gudoomiyaha degmada xamarjajab ee gobolka banaadir ayaa waxa ay ka hadleen dhagax dhigga wadadan mashruucyaal ku dhis dalkaada hal dooar runtii waxaan ugu faa'iidaysanay dhowr mashaariic aan ugu faa'iidaysanay waxaa ka mid ah ugu faa'iidaysanay dhismihii wadadii v liberia madda maanta la dhagax dhigay tii buundada oo ayadana madhow xarigjarkeeda uu noo soo dhow yahay marka insha allah waxaan rajaynaynaa mardhowna inaan dhagax dhigno wadada v uganda halkaasa marka waa beri wixii wadooyin ah ee noogu dhammaanayaan kadibba waxaan sii geli doonaa mashaariicda kale horumarka marka maalmihii wacnaa waa usoo socdaan reer waaberi hadduu alla eedno waxaan rabaa marka bulshooyinka inaa dardaan yar halkan uu gudbiyo wadadan fursad kalaan helnay mar kalaan noo dhisay waxaa laga yaba mar saddexaad inaan jaanis u helin waxaa laga rabaa marka dadka waaberi axmarjab ku dhaqan inay ilaaliyaan ay ka ilaaliyaan biyaha wasaqda iyo qashinka iyo nadaafadeeda inay ilaaliyaan haddaanahay bulshooyinka ku dhaqan xamarjajab iyo waaberi annagaa sabab u ah wadaa inay burburto haddana gudoomiyaha diyaaru noola yahay waana jecel yahay inuu annagana naco yaan lagu kalifin biyaha iyo wasaqda iyo qashinka lagu soo daadanayo wadooyinka min fadlakum ha la joojiyo waxaan halkan farin ugu dirayaa maqaayadaha iyo dadka ku ganacsada laamiyada marshabiyeedka oo markii ay rabaxayaan shan saac habeennimo afar saac habeennimo biyaha ku soo daadanayo lagama yeeli doono mar dambena lagama yeelaayo waana la aruurinaa dhammaantoodba sababtoo ah dakhliga dowladda wuxuu ku bixiyaa wadadan marka inaan annagana naloo dhiso mar kastana aan biyo wasaqa la daba taagnaano oo uu meeshii shal laga keeno uu haddana maanta taagnaado waxaan suurtagelayna waaye gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale oo isna ka hadlay dhagax dhigan ayaa waxa uu sheegay in shacabka degmooyinka waaberi iyo xamarjajab looga baahan yahay in ay ilaaliyaan mar kale dhiso wadadan islamarkaana aan laga aqbali doonin labada shacab in mar kale ay burburto wadadan maanta la dhagax dhigay wadadan waxaa ka muuqday shalay salaadii subax ayaan soo baxay hal saac iyo markay ahaaday ayaan kormeer ku imiday waxaan arkay burbur baahsan iyo dhiiqo iyo wasaq iyo qurun ayaan ku arkay taas annagoo ka jawaabayno ayaan go'aansannay maanta inaan dhagax dhigno haddaan nahay maamulka gobolka banaadir si wadadaani laamigeeda loogu soo celiyo wadadaani ahmiyadda ay u leedahay bulshada soomaaliyeed ee caasimadda soomaaliya ku nool waa gara kartiin wadooyinka kale inta badan waa cariiri waa dhibaato marinkooda wadadan ayay shacabku maraan wadadii shacabka maraayeen inaysaan u ekaatana waa qaado weynay laakiin inaysaan noqoto waxaa qayb ka ah reer xamar jajab oo biyaha aan ka fiirsanin oo iska soo daayo boosaneeradii iyo qashinkii iyo biyihii waxaan galay shalay intaasoo luuqaan maray luuq kasta biyaa ka imaanayay degmada xamarjajab gudaha xaafadda ayay gelaysaa ayay biyuhu ka imaanayeen taasna mas-uuliyaddaasi maanta laga bilaabo waxaa qaadaayo maamulka degmada xamarjajab iyo reer xamarjajabaa qaadaayo waa in dad loo xiraa dadna loo ganaaxaa cid kastoo guri leh gurigeeda waa inay maaraysataa biyaha ka imaanaayo hadday taas dhici weysana wixii sharciga waaqabo ayaa la waafajinaya haddii ilaa yidhaahdo intaa kadib wadadaani way noo dhagax dhigan tahay shaqadeedana waa bilaabanaysaa shirkadda dhisaysana waa lagula xisaabtamayaa howlaha guud ayaa joogo ayagaa laga rabaa inay kor taagnaadaan injineeradii dowladda hoose iyo kulli way joogaan
ayagaan ka rabnaa inay dul taagnaadaan wadadaani inaysan ku soo laabanaan rabnaa sidii Berdhowe oo kale. Zikri Ahmed Muuse TV Shabeelle Muqdisho.